سياسي علي خليف قليل او كميدا سياسيين تا سومالي لان ايا مان تاسي ديران لوغو سودو ويي مغالدا لا سعانود وحانا دوليد كا مغالدا سي كغور تغي عقاشا ايو وحقرد كا كالدواني مغالدا لا سعانود برفزار علي خليف قليل ايا كور بحيي وجيدة السفر كيسا وغور رينا وحا هل كاسي هذا الكاس كدبقا تاي عقاشا ايو وحقرد كا قول كاسي برفزار علي خليف قليل iyo waftida la soo ataa ku soo dhow gobolkaaga gobolka sool degmada laascaanood shacabkeedii waa kuun ku soo dhoweyn ku hareeraysan in badan oo kalena diyaar bay ku tahay ee waan ku soo dhoweynaa gacan furan baan ku soo noqotay markii ugu horeysay gobolka timaada ma ahayn ee insha Allah ee wixii kala hawl oo kale iyo wixii kala barnaamij kale fadhiyeen isku wareysanayna soo dhowaan ku leena gacan fur ku soo dhowaad salaam raxmatullahi barakaatu waxaan leenahay soo dhowow برفسر علي خليف كلاي كسو دو ددكاغي يا دلكاغي غوبلكاغي دغمدادي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته برفسر علي خليف كلاي كسو دو غوبل كسول دغمدي سلاسانود وانا كوغو رين مانتا صوتكاغي لباد امكي صوتكاغي لباد سي بوغادين يو فرحاد لبان كسو دوينا انغ يا شعب كيغوبا halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa professor Cali Khalif Galayd mustamee gobolka Sool haduu uqaal yahay iyo haduu wax garad yahay iyo haduu dhalinyaro yahay iyo haduu baahda saxaafada yahay iyo haduu ciidamada yahay dhamaan waan soo dhaweyn ku soo dhaw madaxweyne dalkaagi iyo dadkaagi mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne ku soo dhaw assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh professor Cali Khalif Galayd ayaa ka warbixiyay ujeedada safarkiisa waxaana hadaladiisi kamid ahaa naga ahaada aad baan ugu faraxsanahay inaan hola xargiga aynu isugu nimi haddan bay isweydiinayna aniga iyo quliyaan baabuurka wada saareen hola xargiga qararkoodu intee way galeen dheeraan jireen waxa la yiri kor weeyey xaga togu waan ku soo fiday aad baad u mahadsantiin mindheyn waxaan maqli jiray ahay boolaha xargiga in duulaha ay damraan in xiimaya xiraan arma siyaasadda siyaasadeenu ay ahay boolaha xargiga ka dhiganta ay siyaasadda dadka reer qaatumo bal yana waa laga yaabaa qof walba si aad doonayso u fasiro laakiin de kulli waxa inaga dambeeya background ka muuqda waa boolaha xargiga waana waqti kulul waana daahnay waa mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah intaanan magaalada ka taginana waa isu iman doonaa saasaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin aniga oo sidaa mahadda idinka wada qoliyaanaan wada soconay waftiga بدري احمد محمد بدري صغيره تلفزيون كعالمي بدعس 24 تي في